Soomaaliland waxaa kor u sii kacaya abaarta baahsan ee ku dhufatay gaar ahaan gobollada bariga Soomaaliland, iyadoo ay heer gaadheen qaar ka mid ah bulshada deegaanadaasi ay u dhintaan harraada. Abaarahan baahsan ee ku dhacay Soomaaliland ayaa waxaa daba socda sixir bararkaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada kala duwan, waxaana suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliland laga dareemayaa kor u kaca dhanka qiimaha shidaalka iyo maciishada. Halkani waa Berbera, waxaana ku taala haamaha kaydka shidaalka iyo masada ugu weyn Soomaaliland. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ahay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kor u kaca ku yimi qiimaha shidaalka iyo maciishada, waxayna wasiirka ganacsiga Soomaaliland ku eedeeyeen inuu iska dhaga tiray baaqyada shacabka ee isa soo taraya. ee wax ku kordhaanba inuu Soomaaliland uu soo noqdo macal, hadduu jabo, hadday shidaal noqoto, hadday cuntadii noqoto, hadday qodor daruurigii noqoto, hadday noqoto wixii ummadda dabiiciga hadda adeegii bulshada, maanta waddanku meel halisaba maraya. Waxaan wasiirka ganacsiga kula talin lahaa inuu dalkiisa iyo dadkiisaba u noqo aanu ganacsatada garabka saarin. Hadduu gaano waxba intaa shaqada aanu garanayn shaqadiina, inuu iska casilaba. Dawladdu waxa weeye wax walba inay isu baalasi garaysaa loogu talagalay, inay waxa weeye muwaadinka ilaalisaa loogu talagalay. Waxa weeyaan xaqa muwaadinka waxaa mas-uuliyadiisa iska leh xukuumadda. Dayacaadda ciddii u dhaxayn lahayd ganacsatada iyo u dhaxayn lahayd iyo xukuumadda, ganacsatada iyo shacabka u dhaxayn lahayd xukuumadda, isla xukuumaddiiba ka shaqaynaysa hagardaamadii shacabka oo wasiiradii marka ay hadlaan wasiirkii ganacsigo kale ee dhammaan qaranka u qaabilsanaa arrimahan. Markuu hadlo halku danta shacabka ka hadli lahaa, wuxuu hadlayaa dan shaqsiya iyo dan ganacsato. Dadka caynkaasoo kalena in ummadda mas-uuliyad loogu dhiibaa waxaweye way dee maaha, laakiin waxaa keenaysaa qorshe xumadeenna iyo dee qabyaaladeenna keenaysa in dad noocaasi oo aan aragti fogna lahayn ay inoo taliyaan. Jirka wasiirku iska magacaaban yahay, laakiin bulshada waxa laala wuxuu qabto ma jiro. Meesha mushahar yar buu ku qaataa, waa isu ku sugaa. Laakiin wasiirku ummadda wuxuu ugu fadhiyaa ma jirto magaca mooyaane. Marka wasiirka waxaan leeyahay, wasiir kulli nin dalkana rajo ka leebaa tahay oo u sharaxay inuu doonayo inuu noqdo madaxweynihii dalka. Marka intaanad ku qiimo dhicin meesha aanad ku sharaf yeelin, wasiir iscasil baan leeyahay. Ganacsato dhiig miirataa iyo dowlad aan shacabkeeda u danaynayna ganacsada un u danaynaysa shacabka danyartaa ee masaakiinta oo iyaga laga qaado cashuur laba jibaar ka badan cashuurta laga qaado ganacsada. Sidoo kale adduunyada weyn ognahayo salis tagas waxaa la yidhaahdaa ama cashuurta iibka ganacsatada waaweyn ee kamaniyada waaweyn leh ee dalkeena ugu waaweyn intooda badan waa siiro beersanta jira. Ganacsatada yar hooyada yar khudaarta iyo caanaha gadana maalin walba 2,000 iyo 3,000 oo shilin baa laga qaadaa oo cashuurta iibka ma micno shumacaashka waxay Soomaalidu tiraahdo. Marka waa dee sharciga iyo dalkeena oo marka waa waaweyn bari ku shubay Soomaalidu oran jirtay waaweynkii unbaa bari lagu shubaya wali saa. Marka fikirkaygu waxaa oran lahaa anigu wasiirka kow in madaxweynuhu si degdega shaqada ugu joojiyo wasiirka ganacsiga, waayo wasiirka ganacsigu maaha wasiirka ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee waxa weeye afhayeenka ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka ganacsiga horta waxaa leeyahay wasiir dadkii dabaqada hoose ahaa ee danyartahaa aad bay ugu dulman yihiin sixir bararkan kusii kacaya waagi beriba. Wallahi saaka marka daawada islaan ka hadlaysay alaala waxay u karisay weyday dadkii ay mas-uulka ka ahayd, wallahi bilaa waan wey. Marka waxa weeyaan in maciishadan sii kacaysa meel lagu sameeyo loo sameeyo unit aanay hasar u dhaafin. Dadnaad ee taagnayd waxay ahayd sixir bararka waddan ka jira wasiir saajin run ahaantii wada aragtay baan ku leeyahay bulshadii danyarta ahayd. Bulshadii mikoona ka warhaynaa saddex maxaan kula dabaqaday noqotay. Marka dabaqada ugu hooseysay bulshada wada arkaysaa sixir bararka sida ugu cabanayaan. Marka wasiir waxaanu ku leenahay ummadda qorsho u keen maxaan ku dhahaa sixir bararka lagu kantarooli karayo. Haddii adiga iyo maxaan ku dhahaa xukuumaddaaduba aad weydeen qorsheaad maxaan ku dhahaa ummaddan aad sixir bararkaad kaga yarayn karaysaan iscasilaad baa kuu taala meesha. Haddii waxaan leeyahay madaxweynaada dadkan ka mas-uula dalkan adigaa lagu doortay maalinta akhraada laga xisaabtamaya. Madaxweynuhu hadduu abaaraha soo noqonaya dhibaatada iyo hooyada halka iska ooyeysa wax ka qaban waayo isaga maanta qaybo laga xisaabtama. Waxaa leeyahay madaxweyne ummaddaada wada arkaysaa maanta gargaar bilaadanimo loo baahan yahay. Looma baahna maanta inaad golaha wakiila iyo golo deegaan iyo golo magaraan saaye wasiiriya inaad shirisi. Looma baahna maanta maalinteedii lama taagna. Maanta waa maalintii dadka abaaraysan ee tabaalaysan ee baahiyuhu dushoodeen in sicir bararku ku dhacay maalintii la berber geli lahaa ee guntiga dhiigta iskaga xidhi lahaa ee mujaahid la noqon lahaa maanta weeyaan.
مسؤولينتا كلا دوانا حلالكا كاية سومالي لاني حكومتا وقرودانكا كاية هاي مدحوين موسى بيحي عبدي ايا وقت حادر كان كوم مشغول ساناري مصيا سادا ديادو آن ولي سوچ اللاعين بلشادة دان يرتا كان سوچ وابي باغيدا بلشادة كعبان ساكرو كعما عيشادة يشدالكا حمسا احمد عيد ورقة الفيشكا عالمي قاعد كبرق افريكا مقال حيبيت كبربرا هذل هذل او هذل او هذل او كهذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن